الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد لما أنت هالكن شوكتا تاقرياش حسب جميل والبتشوكا بلشدر هير سومالي الآن هي صحافة دبوح الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب وحالة سعوتين ما أنت إن الوغي يا ري وأنيقا قارحان لأيقا يارينا قدومي حسب جميل والدنيا حرون تسي اي ديقا وحيا هيدرونتي dhacdo cusub gudoomiye xisbi oo looga yeero dhacdo cusub ay ahayd laakiin sanagoo sharci dabaxayna oo ilaalinayna oo doonayna inaannu muujino inaannu sharciiga ilaalinayno ayaanu tagnay anigii musharax madaxweynaha waxaanu booqanay goobtii xarunta CID-da waxaan halka kala kunay saraakiishiyo ugu sareeyo taliyaha CID-da waxaan ay weydiiyeen su'aalo aanu arkay inaanay xaq laygu lahayn oo ay sharci darro tahay waxa kamid ah su'aalaha la weydiiyay maxaad saxaafadaydii hadalkii ugu dambeeyay saxaafada ka hadlay ayaa kamid aha waxay u muuqataa ha hadlina maxaa u hadashay waxaanu saleenahay xisbiyaduna waa dimuqraadi dalkana dastuurka oo damaanad qaaday haduu xisbi yahay hay'addu muwaadiniinta yahayba xurriyadda qolka oo damaanad qaaday annaguna xisbi ahaan liisan baan u sidaneen hadal waxay ahayd su'aalahay weydiiyeen maxaad u sheegtay madaxweynuhu inaannu shuruudihii dastuurka ku qoraa qaar ka mid ah inay calaamad su'aal saaran tahay waanu sheegay inaan aaminsanahay inuu haysto oo aan caddaynayo inuu haysto oo aan caddaynayo waanu sheegay iminkana waanu sheegaya arrinta noocaasi waxay muujinaysay runtii cagajuglayn iyo in xisbiyada loo muujiyo xorriyaddii ay u lahaayeen inay kaga hadlaan waxa qaldan in culays la saaro waxaana diiday xeerarka dalka iyo dastuurkuba way diideen xeerka xisbiyada iyo ururadu wuxuu tilmaamayaa inaan la caburin karin xisbiyada iyadoo guud ahaan marka horeba dastuurku u damaanad qaaday su'aalaha ay weydiiyeen waxa ka mid ahaa oo la yaab leh markan ka hadlaya maxaad u tiri waxaa tiri sharci darro ha yeelina dee imikaa baan ku leeyahay dastuurkaa sharci darro diiday wixii sharciga ka hor yimaada waa null and void waa sharci darro waxba kama jiraan ma waxaad ku dhiirigelinaysaan idinku in sharci darro la aqbalo muwaadiniinta soomaalilan imikaanu ku celinaynaa waxay u hoggaansamayaan sharciga dastuurku wuxuu yidhi sharciga iyo dastuurka la hoggaansamo iyo sharcada islaamka laakiinse in sharci darro ay u hoggaan la yahaado aqbala waa kow oo la yahaado maxaa u tiraahdeen sharci darro aqbalina sharci darrada ha aqbalina maxaa u tiraahdeen su'aalo noocaasa oo u muujinay marka dhammaantood la isku soo wada duubo u muuqanayay in culays lagu saarayo xisbiyada inaanay ka hadal xukuumadda iyo dalba ay leedahay qaladada sharciga gelayso iyo dalka siday u gelisay ma jiraa qaldan ee hadday sharci tahay ku tumatay hadday tahay siyaasad la hadhay hadday tahay horumar la hagaastay ayaa la diidayaa ha sheegina waar waanu sheegaynaa ku cabitami mayno ma aqbalayno ha hadlina xaq baanu leenahay nina nagu khasbi karo nin nagu khasbi karaana ma jiro muwaadiniintuna waxay leeyihiin xor maantaanu hadlaynaa baritaanu hadlaynaa saada baanu hadlaynaa waxaanu ka hadlaynaa wixii sharcigu awood noo siiyey waxa u muuqata in aan mar labaadna ku celinaya waxa u muuqata in madaxweynuhu uu isticmaalaya ciidamada hab siyaasadeed oo uu odhanaya kii ila hadla u yeedha soo xidha su'aalo weydiiya su'aalaha ka baqan bayna xaasha su'aal kasta waana la weydiin karaa ciidamada ammaanka iyo hay'adaha ammaanka waa loo hoggaansamayaa adigu maalinta lagu yeedha ha u hoggaansami waaye waxaan xasuustaa shalayto aan gurigiisa buuse ugu yimi iyadoo ciidamada ammaanka u yeedheen muuse oo uu qoryo u yeedhay oo 20 inoo qoryo sita u yeedhay oo ay gaad ka hayaan annagu tii yeeli mayno annagu sharcigaanu ilaalinayna wax sharci darraana ka yeeli mayno madaxweyne cid kala toona muwaadiniintan imikaan ku celinaya sharci darro cidna ha ka yeelina bulshada reer soomaaliya dhan baan u sheegayaa waxaan leeyahay sharci darro cidna ha ka yeelina waxaa muuqata
inay dhibayso xeerarkii iyo shuruucdii la leeyahay dabaqa oo ay doonayaan inay sidoo doonayaan u socdaan. War Muuse waxaanu leenahay boqortooyo laguma dooran. Haddaad moodayeen boqortooyo lagu doortay, dalkan waa dal dimuqraadi ah. Boqortooyo laguma dooran. Boqor yiraahda yacni waxaan hayga hadlina ayaynu maqli jiray, inagu maba inaan aragay. Dalalka boqoradu haystaan baa ha ka hadlina la odhan jiray. Malaa Muuse boqortooyo mooday. Boqortooyo maaha dalka Soomaaliland. Waa dal xor oo dastuurka Soomaaliland baa u damaanad qaaday. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo maalin kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.